dadkan waa xanuunsan yahay in badan bay xanuunsanaayeen 13 sano qoyskan oo ku nool baadiyaha tuulada qarsoni oo ka tirsan deegaanka shilaabo ayaa waxay daris leeyihiin murugo joogta ah sababtoo ah labada wiil ee caruurtooda ugu weyn ayaa waxay la ildaran yihiin xanuun aysan garanaynin tabarna aysan u haynin oo ay tabar u waayeen si ay dhakhtar u geeyaan in yar kuma ayna kicin 3 jir waan xambaarsanaa ka way 3 jirkiisa waan xambaarsanaa ka kale anoo caloosha ku wada waan xambaarsanaa ka kalena 3 jirkiisii waan xambaarsanaa si loo ogaado xanuunkooda caruurtan waa qaybta dhimirka ma hadli karaan wax ma sheegan karaan ruqya xasan maxamed waa hooyada dhashay caruurtan xanuunsan way xanuunsanaayeen dad buqay ahaayeen waxaan dhakhtar ku geysanan ma aanan haysanin abaara walaalayaal dabada layskaga xidhay waxa xan yaroo dhaqataan ahayn dad heer baadiyaan ahayn dadka heer baadiyaha xayntii abaarihii walaalayaal way naga leeftay waxaa weeye walaalayaal oyna ka codsanaynaa dadkan inaad walaalayaalow nala dhakhtartaan ood si deg dega nagula dhakhtartaan walaalayaalow dadkan hadda xanuunkooda mid yar oo 6 jire yaan kaga tagaa midka kaleeto oon dhahaa hooyo raacoo la joogo hooyo gacan tahay ka kaleeta 13 jirka anaa gacan tahay hooyo ruqiyah ayaa sheegtay in ay la ilmayso dhibka ubadkeeda xanuunsan oo aysan awood dhaqaale u haynin waxay codsi u dirtay muxsiniinta soomaaliyeed hadda walaalayaal waxaan ka codsanaynaa dadkan walaalayaal inaad nala taakushaan inaad wax nagala qabataan inaad nala dhakhtartaan walaalayaal saasaan rabnaa waxaanti aan ma haysano walaalayaal waxaanti malihin walaalayaal heerbaadiyaan ahayn iyo xanaan markii hore dhaqan jirnay inta xantayna abaari baa leeftay walaalayaal inaad nala dhakhtartaan si degdeg inaad nagula dhakhtartaan inaad nala taakulaysaan walaalayaal saasaan rabnaa waan ka codsanayn dadka muslimiinta inaad maanta nagala samirtaan baan rabnaa dadka muslimiinta maanta inaad nagala samirtaan oo nala dhakhtartaan baan rabnaa walaalayaal way naga bukaan way xanuunsan yihiin wahmeen oo dhan kama aan seexdo anigu aabbahoodna meel arta ayuu yarda seexan kolbuguu soo kaco waa dad iska xanuunsan walaalayaalo dad iska xanuunsan weeye marka saasaan rabnaa dadka muslimiinta walaalayaalo inaad nala wax qabataan baan rabnaa ood nagula dhakhtartaan walaalayaalo dad bilow aadana oo ma la raaci karaa lama raaci karo walaalayaalow dad bilow aadana lama raaci karo waxaa lagu raaci karaa ganjeello guryo baa lagu raaci karaa laguma raaci karo ganjeellada dadku walaalayaalow wixii haddee waxay waxbaad soo qabanaysaa waxbaad usoo qaadaysaa waxaan la ooyaa walaalayaalow dadka muslimiinta waxaan la ooyaa cudurka iyo maxaan ku dhahay ilaahay keenay walaalayaalow aynan dad aan wax aan u hayo oo wax ugu tari kara aysan ahayn baan walaalayaal la murugoodaa dadka ayaa waxa ay ugu baaqday inay ka soo danqadaan dhibka haysta dhanka kale maxamed cabdicasiis maxamed aabbaha dhalay bukaankan ayaa ka warbixiyay dhibka haysta caruurtan waa aaminsan yihiin waa shib qardam waa indha kusoo dhowrahayo wax dhagaa oo kugu maqla male aabbow kuma laha hooyoy kuma laha waa ruux lugaha ka socda geedkaad u xaggaa ka maragaado si kasta ugu dhawaaq kuma dhawaaqahay meeshii hadda ka hor bay habaabeen oo si kasta lagu noqday waxa weeye wixii aabowna kuma laha hooyoy kuma laha waa shib caanaha ma karo biyaha ma karo waxa farta unba kugu fiiqi waxa markaad u diraysana waa la ballame oo sidaasii sidaa yeelbaadihii haddii ruuxii hadduusa indho kusoo dhowraya yahay uuse dhagaba lahayn haddii muxuu fali waa xaddu geedka xaggaa kale wareegana waa bes 13 ninka jira aniga hooyoy buu dhihi hooyoy af soomaaligiisu waa hooyoy aabow bes marka hooyoy buu dhihi midka kalena wuxuu ku dhihi hooyoy aabow marka haddii ruuxii haddii uu maskaxdii ka jiran yahay ninkii nunbu ka yahay asii uusa hadalka uu kugu soo celinaynin dadkiina dad ganjeel ku jira uusa ahayn oo danjeel ku jira uusa ahayn haddii hawdka waa in lagu raaco waa ilaalinaa oo naama kula joogaa iyo dukaa tegay iyo miyuu hurdaa iyo weeyaan af soomaaliga nagu habeenkii markii lasoo xareeyo la seexiyo waad ka seexani waagu markuu beriyo waa oo la daba taagayeen labada nin ee waaweynka ka yar baa raaca turjimaalwa haga waxeeya kaasaa raaca waa kan ninkaasaa raaca labadaba wuu ka yar yahay waa 6 jir hadduu ilka dhacsaday waa 6 jir ninkaasaa u turjuma
أو أبو حاسوليه أبو حاسويجري أبو ساسويجري أبو هيل هيل بدري أبو هيل والحشر كسر رأوه الله هو ولي بدبيال بيها مكران أنا هر مكران فرت يا مسكح على إسرائيل وساسي وشليعي واتقرن مركان عنها يبيها رو لما تدلو لما وحيو هو يدنا واي وقرع عنتي وعند سرعات مربع كيد إسكويس المانسي قد المانسي قد نا إلهي بكودي إسكا آمو قطط بابا كو إسكو دقن على نا إسكا آمو نا إلهي أصبر مركا عنا وإسكا سمر انتري إلهي بانو سمر ناي منكو نهدو أود سي أود سنة استعماله إلهي ناو طلسارته وحبا موايو انتانا سمر أمبانكو سوغاري يسعلي هده ولا الله ياو نوالو وحا عادي كاركرتو المها وك والد كدالي عروتن أيا باقن حريس لأدري دمان بلشدو سوماليين عدي ربطها دبا إن إعاويسو رير كان وحيكلا صحريري كرتا نمبرادا شاشة داكو قران.